warbaahinta waddanka faransiiska ayaa warineysa in xukuumadda iminka ay doonayso inay joojiso canshuurtii shidaalka ee ay horay ugu soo rogtay, taasi oo keentay toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo rabshado watay oo waddanka oo dhan ka socday. Haddaba waxaa laisweydiinayaa in ay tallaabadani xasilin doonto rabshadihii waddanka ka jiray. Maxayse uga dhigan tahay hoggaanka madaxweyne Macron? Maxamed Cabdi Xaraare ayaa ka warramay. waxay ka bilaabantay iyadoo laga gadooday kordhinta canshuurta shidaalka. Sabtidiina waxay isku bedeshay in si toos ah looga soo horjeesta hoggaanka. Paris rabshado xajmigan leh waxaa ugu dambeysay inta aanu dhalan madaxweynaha iminka xilka haya. Waxaa sii kordhaya cadaadis lagu doonayo in Emmanuel Macron uu jawaab bixiyo. Ra'iisul wasaare Edward Philippe ayaa shalay kulamo wada tashi ah la yeesha hoggaamiyaasha mucaaradka. Maanta waxa uu la kulmi lahaa guddi ka socda dadka mudaaharaadayaasha ah, laakiin kulanku waa uu baaqday sababa la xiriira in hanjabaadu ay mudaaharaadayaasha uga imaanayaan kooxo xag jiriina. Qaar ka mid ah xisbiga madaxweynaha ayaa ku doodayay inaysan jirin waddo lagu qancin karo dadka dibadbaxayaasha ah iyo inay keliya dadku doonayaan inay dowladdu dhacdo. marar badan waxaan soo jeediyey bal ka waran haddii aynu mushaharkiina kor u qaadno oo aynu canshuurtana dhinno. waxa ay igu yidhahdeen taa ma rabno, wax kale ayaanu rabnaa. isku soo duuba waxa ay rabaan waxa weeyaan in la bilaabo in la wada hadlo oo siyaasadda laga wada hadlo. waxaa kaloo ay rabaan inay iyagu mayalka qabtaan. markii ugu horreysay toddobaad ka hor diid yar oo ku sugan goobta mudaaharaadka, wuxuu ugu baaqay madaxweyne Macron inuu joojiyo canshuurta uu soo gudbiyey, inuu dib u eegis ku sameeyo dhammaan sharciyada dadka howlgabka ah, iyo sidoo kale inuu mushaharka kordhiyo. wuxuu sheegay in dibadbaxayaasha keliya aanan eedda dusha laga saari karin. labada dhinacba waa la eegi karaa, dibadbaxayaasha iyo rabshaduhuba waa ay sii kordhayaan. waxaa socda mudaaharaadyo toos ah iyo rabshado aanan la iska indhatiri karin. dadka waa ay daaleen, meel kale oo ay u baxsadaanna ma haystaan. saddex qof ayaa ku dhintay tan iyo markii ay rabshaduhu bilowdeen. dhinacyo kala duwan ayaa cambaareeyay rabshadaha burburinta meheradaha ee baahsan. xukuumaddu inay dib uga noqoto go'aamadeeda waxa ay horseedi kartaa inay yaraadaan muuqaalada noocan oo kale ah. dhibta ugu adag ee Emmanuel Macron haysata ayaa ah inuu horay u ballanqaaday inuu wax ka qabanayo kacdoonnada kuwan la midka ah.